assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. maalin wanaagsan saaxiibada, sida tooska halkan nagala socda waa galka media. waxaan idin leenahay isku soo noqod wanaagsan oo caafimaad qaba. waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan iga daawanayso. sida maalinlaha ahi waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa mawduucii aan isleedahay, dadkeenna soomaaliyeed wax unbay ka ogaan karaan? dadkeenna soomaaliyeed wax unbay marka xogaha hoose ee ka qarsoon ee in badan aan loo soo bandhigin wax unbay kala socon karaan? sida maanta boorka idinkaga muuqata waa dowladda Soomaaliya oo xilligan markaa qaadanaysa toddobaadka dambe ee soo socda go-aanna culus, weliba ka sokow saacadaha soo socda. saddex safiir oo u dhashay waddamada Mareykanka, Norway iyo Ingiriiska oo dowladda Soomaaliya go-aan rasmi ay ka qaadatay oo dalka inay isaga baxaan nan garaada waxyaabaha la yidhaahda oo sida Simon Molongo oo kale lagu sameynayo. maxaad kala socotaa tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya? waxa ay ka dambeysay? maxaad xilligan ka ogtahay waxa lagu qoonsaday dhinacyadaasi? ma dhabba in war ay soo saareen dowladda Soomaaliya waran uu ku noqday? cabsida iyo qalqalka ay muujinayaan dowladaha kale maxaad xilligan ka ogtahay? dowladdu seefteeda galka ayay ka baxsan tahay, maxaa yeelay cid walba oo isku dayda in qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna ay markaa lugaha la gasho oo ay markaa isku daydo inay hoos u dhigto, dalka waa laga saarayaa, way baxayaan. muuqaalkan horta marka ugu horreysa sheergaray oo waajibkiisa sii laygna saar, maxaa yeelay ayaantan waa jiiftaan. warbixinta xalay sidaan ka rabay ma aadan samayn, waynu isku canaananaynaa. waxyaabaha ugu waaweyn ee mar walba dhinacyadan lagu qoonsadayna xogtii ugu dambeysay ayaan ku siinayaa maanta. inta badan dhinacyadan waxa ay markaa sameeyeen war ay dowladda Soomaaliya xilligan aysan ku farxin ayay dhinacyadu soo saareen, maxaa yeelay waxa ay markaa yidhaahdeen doorashada dhaqaalihii aan ugu talagalnay shuruudo ayaan ku xirnay oo digniin iyo cagajugleyn aan xilligan Soomaaliya ay u baahneen ayay keeneen. wararku waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto qoraal si wadajir ah saddexdaasi dal loogu baaqayo in safiiradoodu ay dalka isaga baxaan, kuwa kale ee Soomaaliya waddamadaas u joogana lagu amrayo inay gudaha Soomaaliya soo galaan meel ku qoro, maxaa yeelay warka ay shaaciyeen ma ahan warar ay dalalku markaa warbaahinta isu mariyaan. xeerar iyo qaanuun badan ayay dhinacyada ku dhaceena la leeyahay oo maxaa yeelay warkan wuxuu ahaa in si hooso xafiisyada emailka la isugu dusiyo, balse warkan ay shaaciyeen waran ayuu dowladdu ku noqday. dowladdana waxa ay tusaysaa awooddeeda iyo baawarkeeda halka uu taagan yahay. wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxa ay xilligan sheegayaan in kulamo aan loo kala kicin villa Soomaaliya ay saacan ka socdaan. looga arrisanaya arrinkan, ra-iisul wasaaruhuna qadka taleefanka uu mar walba madaxweynuhu kula soo xidhiidayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada diblomaasiyiinta sarsare iyo la taliyaasha dhanka xiriirka caalamiga ahi ee villa Soomaaliya, dood dheer ayaa dhex marayso. warka wuxuu u badan yahay in dalka laga saari doono safiiradan muddo toddobaadna loogu amrayo inay dalka isaga baxaan meel ku qoro. sheergaray muuqaalkan, maxaa yeelay Soomaaliya mar walba ciddii isku dayda inay hoos u dhigto way ka shaqaysanaysaa. dowladdan baawar bay leedahay, maxaa yeelay safiir hore sidan loo buriyay ayaa jirto qaramada midoobay u qaabilsanaa haysan. sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadan sidoo kale laga soo warinayo waxaa qaybka in dalalkan ay isku dayaan inay dowladdu raalligeliyaan warkaasna ay raalligelin ka bixiyaan, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in gebi ahaanba laga biyo diiday. ninkii kala sooc lahow
ayay maraysaa xaaladda. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh, xaalku sidaasuu taagan yahay maanta. Soomaaliya Soomaali baa leh ayay taagan tahay. Haddaba su-aashaan idinkaga tegaya waxay tahay, sidee u aragtaa haddii dowladda Soomaaliya saddex dal ee safiiradoodu dalka ay ka bixiso, tallaabadaas maxay dhalin kartaa iyadoo Simon Malongo ay taagan tahay? Fikirkaaga adigoo caafimaad qaba qaybta hoose nagula wadaag muuqaalkan, sheergaray, like saar, aan muujinna muuqaalkan dareenna aan u yeelno. Waa mahadsantihiin.